waye daawadayaal maantana waxaan idin kala soo hadlaynaa magaalo kale oo ka mid ah magaalooyinka koonfurta Soomaaliya ee saameynta baan ay ku yeelatay abaartii ka dhacday qaybo ka mid ah gobolada dalka si gaar ah maanta waxaan u soo gaarnay degmada Garbaharay ee xarunta gobolka Gedo ee waxa ku soo barakacay boqolaal ka mid ah qoysaskii xoolo dhaqatada ahaa ee ku noolaa miyiga magaaladan iyo meelo kale oo ka mid ah gobolada dalka waxaan eegi doonaa xaaladda ka jirta ee magaaladan gaar ahaan xariiha qaxootiga hargalka maalintii waa u kuleel ku heshada habeenkiina waa u dhaxan iyo qabow diifta iyo duruufta adduun ee ka muuqatana damiirkaaga ayaa diidaya inaad iska daawato qoysaskan oo kusoo xoolo beelay abaarta ayaa badbaadada naftooda u soo aaday magaalada Garbaharay oo aysan garanayn cid kaga soo horeysa xoolaha dhaqan jirteen lo' ma ahaayeen ma ari maxay ahayen annaga lo aan dhaqanayna iyo ari magacayga ani waxaa la yidhaahaa faadima ax cabdi axmed dhagaxow xaggee kasoo barakacday waxaan kasoo barakacay madooley ani waxaan ku dhaqanay lo iyo ari waan ku dhaqanay arigii loodin haddee waxaan ka cuno wixii maxay aheed gadasho lahay ama intifaac lahay markaan intifaacna waxaan kale aan ka waynaan iska soo tagay maxay aheed aan dhulkan iska soo aadnay Garbaharay wax dib la saartay iyo wax lagu seexday iyo wax lagu hayda inta baa noo darantay iyo wax la cuno meeqo qof baa qoyskaaga ugu kooban yahay ana qoyskayga waxaa iska kooban yahay sagaalga cunugaan dhalay iyo aabahood halkan waxaa la dejiyey qoysaska kusoo ceertoobay abaarta ka jirta deegaanada miyiga ah ee kusoo barakacay magaaladan qoysaska ayaa halkan waxaa ku heysta xaalad adag oo dhinaca nolosha ah waxaa xusid mudan in Garbaharre ay ka mid tahay magaalooyinka loo asteeyey in lagu qabto doorashada xildhibaanada baarlamaanka federaalka balse xaaladda muuqata ayaa ah mid ka duwan islamarkaana aan laga hadalhaynin wax la xiriira doorasho marka la eego xaaladda ka jirta degmadan gaar ahaan midda haysata qoysaska kusoo barakacay annagana abaarta allaha naga bixiy dadkan waa dad cayroobay waa dad bacdigeed aniga hadda dee arkaysa kilomitir meel jirta yanani hadda yaan ka soo carara kun oo dollar ayay ugu deeqday hay-adda Save the Children Soomaaliya 236 qoys oo Garbaharay kusoo barakacay kana mida kuwa halkan degan kuwa oo min $80 loo qorsheeyay qoyskiiba waana hordhac deeq kale ayaana ka dambaysa sida uu sheegay wakiilka guud ee Soomaaliya u qaabilsan hay-adda Save the Children Soomaaliya Maxamuud Maxamed Xasan oo ka mid ahaa wafdi ka socda hay-adda iyo sidoo kale wasaaradda gargaarka iyo maaraynta musiibooyinka oo maanta Garbaharay soo gaaray islamarkaana indha-indheen iyo kormar ugu tagay qoysaskan kusoo barakacay degmadan waxaan rabaa anigana anigoo ka socda hay-adda Save the Children inaan u ballanqaado guddoomiyaha aan u sheego iyo guddiga nagala socda muxuu ahay wasaaradda humanitarianka iyo saado lacag 20,000 ah ayaan ugu deeqi doonaa dadkan waxaana usoo dhiibaynaa insha allah saado haddii ilaahay iraado wixii loogu qabanayo iyo day raashin noqoto iyo haddii ay mataqaanaa lacag kaash lagu siinayo haddii dowl loogu iibinayo taas hordhac bay naga tahay insha allah muxuu ahay waan heli doonaa lacag badan oon dadkan wax ugu qabano waanan idiin iman doonaa hay-addaas saada ayaana hadda wakiil naga ah haddii la yidhaahdo marka ayadan la shaqeyn doonaa iyo guddiga abaaraha ee ka dhisan gobolka iyo degmada maamulka gobolka kan degmada iyo hay-adaha lokalka ah ee gobolkan ka howlgala ayaa lagu wareejiyey lacag ka timid ganacsato soomaaliyeed oo isxil qaamay iyagoona ka mahadceliyey waxaan u mahadcelinaynaa walaalkan cabdinuur daruuro ilaahay miisaankaaga xasanaadka kugu buuxiyo intaad la baxday in ka badan allah ku siiyo waxaan sidoo kale u mahadcelinaynaa mahad jaa'is ah hay-adda Save the Children iyo madaxdeeda gadan ma dhaqna dadkeeda ilaahay wuu soo gaaray laakiin qof xoolo haysta ma leh dadka hadda miyiga hadday ku laabtaan xoolo ay cunaan ma haystaan biyo ma haystaan war waxaan ka doonaynaa annagu waqti maanta qaracan baan halkaa la joognaa meel fagaarahay noogu wareejiyeen waxaa jira guddi abaaraad oo dhisan oo degmada ka dhisan oo maalmahan gurmad waday oo halkan dadkan u adeegayay oo muxuu ahay wax kasta oo lasoo diro loo soo dhiibayay annagana meel fagaara ayaan waxaan ugu wareejin doonaa guddigii si dib loogu soo celiyo dadkii loogu talagalay adinkana waa ninka guddoonay walaalkana soo dhiibayna waxaan leenahay ajir xasanaad allah kaa siiyo allahu tacaala waa meel ziira ah dad hadda wax ka bilaabaya waay qoraxday waxay ka harsadaan malahan marka waxaa loo baahan yahay sida ugu dhaqsiyaha badan in dadkan cunno lala soo gaaro ma garanaysaa lala soo gaaro adeeg caafimaad lala soo gaaro biyo nadiifa sida ay ku heli lahaayeen mana qaadi karaan runtii bulshada deegaanka awooddooda way ka badan tahay musiibada dhacday mana maarayn karaan sahre cali yuusuf agaasimaha waaxda xiriirka dowlad goboleedyada
iyo gobolka Banaadir ee wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka xukuumadda Soomaaliya ayaa bogaadisay dadaalada wax ku oolka ah ee dadkan dhiban lagu caawinayo hay'adda Safe Children walaal waa mahadsantihiin 20kan horu dhac ah ee aad ku yaboohdeen u biidhaaminta iyo gargaarka first aid ka degdeg ah ee maarta ugu qabanaysan aan hay'adaha baaq dheer waxaan ugu direyna in ay sida ugu dhaqsiyaha badan ay ugu soo gurbadaan dadkan abaartu ay ku habsatay oo xoolihii ay ka madheen oo dadkii ay ka madheen oo biyo la'aan iyo macluul intaba ma halkaana duuladka garbahaare maanta aan ugu joogno anaga iyo waftiga ka socda hay'adda Safe Children waxaan hadda soo aragnay sacii ugu dambeeyo hadertan baqtiin runtii waa wax aad iyo aad laga xumaado gudoomiyuhu wuxuu noo sheegay in 100 geel lahaa inuu hal uu ka sitay maxamed abd xasan iidle raadiyaha iyo telefishinka dalsan garbahaaray gedo si aad ugu adeegato premier wallet kaliya taabo batanka bay ku aadi kaamirada qr ka goobta aad wax ka iibsanayso gali lacagta iyo faahfaahin kooban taabo next kadibna confirm ugu dambeyntiina gali mbinkaaga si aad u dhameyso iibsashada premier wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta. Thank you.